ardada yimaada India ee waxbarashada u soo doonta waa kuwa dugsiyada sare ugu soo baxa magaalooyinka dalka Soomaaliya kadibna kolka ay India yimaadaan si toos ah u galaan jaamacadaha dalkaasi Xafsa Axmed Cabdullaahi waxay India joogtaa 5 sano iyadoo baratay culuumta caafimaadka laba maado oo kala duwan sida ay faahfaahinayso magacaygu waa Xafsa Axmed Cabdullaahi waxaan ka imaaday Soomaaliya qaasatan magaalada Muqdisho India waxaan imaaday 2016-kii waxaan bartay kulliyadda caafimaadka degree koobaad nurse ama kalkaalisa caafimaad kadib waan dhameystay waxaan go'aansaday inaan ku daro degree labaad kadib waxaan doortay degree labaad maadada nutritionka ama nafaqeynta waxa Soomaaliya lagu dhaho nafaqeynta waxaan ka dhigtay jaamacadda Usmaniya University Hyderabad India maadada nafaqeyntu waa mid aad ugu yar barashadeeda ardada Soomaalida laakiin Xafsa ayaan weydiiyay waxa ay ku doorbiday inay barato waa sax waa maada aad noogu yar barashadeeda waxa ay u kalifay inaan barto waxaan u arkay maada aad muhiim u ah dadkeena ay baahi weyn u qabaan iyagu haysta kheyraad ku filan kaliya ay ka maqan tahay aqoontii isku dheelitirnaantii cunto waxaan ku doortay maadada nutritionka ama nafaqeynta waxaan aad u xiiseyn jiray quruxda jirka iyo caafimaadka faa'iidooyinka ay leedahay qofka inuu barto maadada nutritionka ama nafaqeynta waa inuu qofku wax badan ka ogaado waxyaabaha cunto ahaan jirkiisa u roon iyo waxyaabaha u rooneen haduu qaato waxyaabaha u rooneen dhibaato intee le'eg soo gaari karta qofka haduu qaato waxyaabaha u roon maskaxdiisa muxuu faa'iido heli karaa faa'iidada heli karo waxaa ka mid ah inuu qofku helo jir iyo maskax caafimaad qabto waxaan sidoo kale Xafsa aan weydiiyay bal inay arday badan ay bartaan cilmiga nafaqeynta iyo dhanka waalidiintooda oo aan aad u fahansanayn in jaamacad looga soo baxo nafaqeyntu haddii ay jirto caqabadooyin dhanka qoyska ay kala kulantay maadaama iyagu ay yihiin kuwa bixiya qarashaadkooda jaamacadaha haa way jiraan dhalinyaro way jiraan gabdho iyo wiilalba inkastoo aniga inta badan aan arkay gabdho laakiin jaamacadeeda inta aan dhiganayna aada u yareed tirada jaamacadda dhan total waxaan ahayn Soomaali 7 gabdhood marka aada u yareed inta baranaysa maadadan way jiraan haa way jiraan caqabado aan kala kulmay markaan bilaabay asxaabta iyo familka qaar iyagoo idhahayo maxaad u baranaysaa waxaan maahan wax muhiim ah bal nafaqeyn xaggee wax ka tartaa waxyaabasaas oo kaleeta iyagoo idhahayo marka alxamdulillaah wallaahi waan u adeegay waxaan dhahay haddaan xataa shaqo ku waayo naftayda wax uguma qabanayo haa naftayda ay igu filan adeeg jiray soo marka alxamdulillaah adeeg badan iyo juhdi dheer ka bacdi alxamdulillaah maanta waxay leeyihiin wax fiican aan soo baratay waddankii waxaad u noqonaysaa janis kaalay imaaw fursado fiican ayaa yaalo alxamdulillaah marka waxaan u arkaa maadadeedan in maado muhiim ah ay tahay wali baahideeduna ay taagan tahay Soomaalidu waxaa lagu sheegaa inay ka mid yihiin bulshooyinka aan aadka u isticmaalin cuntooyinka isku dheelitiran ee ay jirka u baahan yahay Xafsa ayaan weydiiyay qorshaheeda ku aadan inay dalka dib ugu laabanayso oo ay ku shaqeysan karto cilmigii ay baratay iyo in kale Shihii ugu weyn insha Allah waa inaan waddankii dib ugu laabto kadibna wacyigelin badan u sameeyo bulshada qaybaheeda kala duwan haday ahaan lahayd dadka waaweyn ee la nool xanuunada sokorta dhiigkarka dufanta waayahan dambe aad ugu soo badanayo inaan garanaynin sababta dadkan ugu soo badanayo ay tahay cuntooyinka khaldan ee qaadanayaan inaan ka wacyigeliyo inaan sidoo kale to ciyaalka yaryar ee u baahan nafaqeynta iyo hooyooyinka oor kaleba insha Allah dhamaan inaan xarajeynayaa ka wacyigelino oo u sheego wax Alla waxaan ku caawin karo awooddayda ah aniga aqoontayda garaankayga aan ku caawiyo insha Allah soo saarajeynayaa waxaa jira arday aad u fara badan oo baratay culuum kala duwan oo aan ku badnayn ardada Soomaalida ee wax ka barata dalalka Aasiya ee ay waxbarashada u soo doonteen Ibrahim Cumar Baafe wararka VOA magaalada Melbourne dalka Australia